بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كلنا وعنا ونكسن كسو دواد حبنت عياره اي كلسن تي في على مربحنا كل دون عياره كبدا عقتا يان كو يغنا ان كو بلاونا كو كبدا عقتي جلس يا سوق كل ايبسي هيستو بيرسونال كامبين بي لا خيرنا يا جلس اني كسو قاده كرتو كو كبدا عقتي باريس اند جيرماني يريان كان يا هيشيس افكا لا غاري كو كبدا عقتي جلس سي ماركاس مشارات فربدن او او قاتو هيشي 3 سنه ان ماركاس او سو بيرا غرام كو كبدا عقتي جلس اي كو عيارتي ستافن بريج جلس سو كلا وهي كو غولايشتي قاليدو كولابالي 4 مليون هي او سو قاداي كو كبدا عقتي نابولي قاليدو كولابالي وها كو ترتمي كو كبدا عقتي جوفنتوس معني كم صف مليون لا كري كو غونيد ما داما ciyaartii dhowr oo daafacyada ka ciyaaray ka tagayaan kooxda kubadda cagta ee Juventus inuu ciyaareenkan ku biiri karo. Sidoo kale kooxda horyaalka Mareykanka ka dhisan ee Los Angeles ayuu sidoo kale ku biiri karay oo u baahan ciyaareenkan inuu qayb ka noqdo ugu dambeynta ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay xaqiijisay mid ka mid ah daafacyada ugu muhiimsan ee kubadda cagta inay la soo wareegtay. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Everton wada hadalla ayay kula jirtaa dhigeeda Wolves 10 milyan ee soo bandhigtay xidiga Spanish Edmund Torres ee weesho lehle baatan jirkan ayaa kooxda kubadda cagta ee Wolves aan waqti wanaagsan markaas ay ku qaadanin ciyaarankan waxa la xirnaa kooxda kubadda cagta Everton inay helaan Everton ciyaartii dhowr ayaa ka baxay waxaan u baahan tahay beddelka ciyaartoydaas inay la soo ratay Edmund Torres iyo aragtay lehle baatan jirkan inuu door muhiim ah ka qaadan karo weerarka kooxda kubadda cagta ee Everton. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa xaqiijisay inuu aqbalay Matic De Ligt labeel waatan jirka xulka qaranka ee waddanka Netherlands inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa markaas doonaysa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ciyaarankan inkastoo 110 milyan markaas lagu qiimeeyo, laakiin kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa soo bandhigtay 90 milyan si ay ula soo wareegto ciyaarankan. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich sidoo kale waxay xiiseynaysaa inay dhigaysato dalabaadka ku imaanaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Robert Lewandowski ayaa u baahan tahay 100 milyan ayaa lagu qiimeeyaa 33 jirkan heshiiskiisana 12 bilood kaliya ayaa uga harsan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa soo bandhigtay lacagtaasi, laakiin ciyaaranka ayaa markaas xaqiijiyay inuu kaliya Dubai Munich uu ka tagayo inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxda kubadda cagta ee Leedsna wada hadalla ayay waxay ku jirtaa xidiga markaas sifrida ay ku heli karto ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Juan Mata. Soddon iyo afar jirkan laba sano heshiis iyo hal sano uu ku diri kara ayuu ka heli karaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Leeds. Leeds ayaa waxay ka mid tahay kooxaha sanad ciyaareedkan suuqa kala iibsiga ku jira maadaama ciyaartoy dhowra markaasi ay ka iibisay kooxay markaasi soo dalbanayay, waxaana ka mid ah ciyaareen Rafinho oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku biiray. Ciyaareenka kooxda kubadda cagta ee Chelsea khadka dhexe uga ciyaaray xulka qaranka ee waddanka Ingiriiska Moss Mount oo 23 jir ah ayaa xaqiijiyay in heshiis dheer uu saxiixay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xiddigan qaranka Ingiriiska ayaa ku kalsoon in markaasi looga baahanyahay garoonka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Stamford Bridge. Ciyaareenka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain Neymarna wuxuu sheegay inuu sii joogi doono Parc des Princes waqti dheer uu ku sii qaadan doono. Macallinka cusub ayaa u sheegay uu ka mid yahay shaxda xilayarad soo socda iyo kooxda kubadda cagta ee Paris muhiimad gaar ah u haysa ciyaareenkan maadaama qarash fara badan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay kasoo siisay. Ousmane Dembélé laba sano heshiis ayuu u sii hayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxa ka dhiga culayskii saarnay. Ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa waxay xiiseynaysaa inay la soo wareegto Luis Suarez. Ciyaareenkan kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo sidoo kale kooxda Atletico Madrid iyo Liverpool waqti ku soo qaata ayaa waxa uu leeyahay la hadda kooxda ku biiro AC Milan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Club Brugge ayaa u baahan ciyaareenkan. Horyaalka waddanka Mareykanka ayaa kooxo badan kasoo dalbanaya, laakiin ugu dambeyntii uu iska diiday wuxuuna rabaa inuu sii joogo qaarada Yurub. Kooxda kubadda cagta ee Istanbul Besiktas ayaa si rasmi ah ugu qaadatay ciyaareenka Mas'ud Özil. Ciyaareenka xulka qaranka ee waddanka Germany Mas'ud Özil ayaa ugu dambeyntii helay koox, wuxuuna doonayaa horyaalka waddanka Turkiga inuu baaqi ku sii ahaado. Gudahantaasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV nabadgelyo. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.